kulan waxaan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si kasta nolo socotaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo aan maanta ku soo qaadan doono qodob la xiriira waddanka Ethiopia qodobkaasi waxa uu noqon doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali wali hawshu ka uma joogto talaabooyin ayuu damacsan yahay inkasta oo la tashiyada iyo qorshayaashu ay ku dheeraadeen hadana waa nin ay ushu meel uga jarantahay waxa kale oo jirta in madaxda xisbigiisa madaxda maamul goboleedyada iyo golaha wasiirada intuba ay isha ku haya dawlad deegaanada laftoodu talo xagee la idin geyn doonaa xagee la idin ka bixin doonaa xubnaha dhinaca heer federaal ku leedihiin meesha way ku jirta waa waxyaabaha inta badan mashquulka hadda lagu yahay ama laga wada hadlayo oo wax la iska weydiinayo gudaha waddanka Ethiopia. Waxaas waxaa ka mid ah isbeddel inuu waddanka ka dhaco. Isbeddelku waa mid dhaqan siyaasadeedka waddanka in wax laga bedelo. Inkastoo dadka qaar kii leeyihiin Abiy Ahmed dhaqan siyaasadeedka waddanka Ethiopia wax badan kama bedeli karo sababtuna waxa ay tahay in shalayto isku daygii uu sameeyay ay ahayd foolkaanadii dagaalka labada sano socday wixii ka qarax haddana sidaasi ay tahay waxa meesha ku jirta oo iyadana wali taagan inuusan isna qoosanin waliba hadda uu isleeyahay maanta ayaa xogaa la isku soo dhawaado isku dhinac loo socdaa oo ugu yaraan TPLF oo madaxa taagaysa ee adiga ku baratay ninka aad tahay maanta ayuu qorsho dhici karaa laakiin wali haddana sidaas ay tahay caqabadku way taagan yihiin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia maalmihii la soo dhaafay safarro ayuu bixinay akadoogeedena magaalada Muqdisho uu ka soo laabtay Yurub ayuu safar ku tagay wadamo Faransiisku ka mid yahay ayuu tagay madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron ayay kulmeen ka wada hadleen xaaladda diblomaasiyadeed ee waddanka ama labada waddan iyo sidii xiriirka loo joogteyn lahaa sarana loogu sii qaadi lahaa iskaashiga ay labadaasi wadan leeyihiin waxaa kale oo meesha laga saarayay madmadowgii iyo canaantii iyo hadalladii Emmanuel Macron ee xilligii dagaalada ay socdeen dawladda Ethiopia ay reer Yurub u jeedinayaan oo iyagu ka mid yihiin amaba ay dawladda Faransiiska lafteedu ay u jeedinayso ra'iisul wasaaruhu safar degdeg ah ayuu dibadda kaga yimid oo ku soo laabtay markuu saa ugu soo laabtayna kulan ayuu magaalada Addis Ababa uga qayb galay xubnaha golihiisa wasiirada la taliyashiisa iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal waxaabaha ugu badnay laga wada hadlayna waxay ahaayeen qaab dhismeedka dawladda sidii wax la yeeli lahaa si aan baqaadida shaqooyinka xisaabtii waaga dhawayta la soo xisaabtamay ee lixda bilood ee xukuumadda maxaa la kordhin karaa xagee loo sii wadi karaa war wixii ka khaldamay halkana la marin karaa iyo waxyaabo kale oo la mid ah waxaa kale oo intaa ku jiray in maadaama ay ku jiraan xubno mucaarada golaha wasiirada oo tusaale ahaan wasiirka waxbarashada oo kale isku xisbi baynaan Abiy Ahmed inkastoo isku deegaan kasoo jeedaan marka dad badan oo aan la xisbi ahayn baa ku jira golaha wasiirada oo xilligii ee xukuumadii iyo doorashadii ay dadku ka muransanaayeen in badan oo ka mid ah TPLF diiday doorashadaas markii uu ra'iisul wasaaro ku soo baxay xusiri balow xogaa si aad dadka u dejiso yara ballaari qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka marka waa kii qaatay isagoo intaas dadka qaarkood ay u fasireen inuu xasilooni in uu waddanku gaarab u doonaya ay lahaayeen dadka qaarkood waxa kale oo meesha ku jirta ra'iisul wasaaruhu soo wali la tashiyadii dhamaynin safar degdeg uu ka soo laabtay markiibana talaabo ayuu qaaday ah inuu golihii wasiirada kula la yeesho la tashina uu sameeyo waad garan kartaa ra'iisul wasaaraha waddanka oo wadamada reer Yurub oo xaaladda diblomaasiyadu uu xogaa mid madow yar galay markii dagaalkii Tigray uu socday in uu intuu ka soo noqdo isla markiiba uu shir degdeg ka qayb galo uu shir gudoomiyo kulanka golaha wasiirada waxaaba kala duwan oo la xiriira xaaladda waddankana lagaga hadlo lana sii ambaqaado hawlaha uu ra'iisul wasaaruhu waday waxa kale oo iyadana jirta taasi waa si guud oo ra'iisul wasaaruhu wali qorshihiisu kuma joog
waxyaabo kale oo aan barnaamijyada kale tan ku soo qaadan doona waxyaabaha caqabadka ilaa iyo hadda haystana aan ku soo qaadan doono waxa kale oo iyadana jirta kooxda TPLF oo toddobaadkii hore ay kulan yeesheen ra'iisul wasaaraha waxay iyaguna doonayaan in wax badan la beddelo kulankaas waxaan halkan idin ku soo gudbinay hadalladii afeenka kooxda TPLF gataa jawriida iyo in uu doonayo wixii dhacayna inaan cidna lago inaan la hilmaami karin cid loo maxkamadeeyna ay sax tahay sidaasi la midana xaaladu sidaa u socoto wax badan oo kamid ah in aysan ku qanacsanayn laakiin si dhiirigelin isu soo dhaweyn isqancin iyo kalsooni raadin ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa kulankii Abi Ahmed xubnihii wada hadalladu qaabilsanaa iyo kooxda TPLF ku dhexmaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia kooxda TPLF marka lacaga loo fasaxay aad u fara badan oo deegaankooda la geeyay bangiyadii baa lacaga dib loogu shubay oo loo hawlgeliyay hanaankii dawladda federaalka ahaa dib arrimihii yaa uga dhaqangalay deegaankii oo arrimihii ay doonayaan qayb ka mid ah weeyeen taas gargaarku waa uu socdaa inkastoo caqabad la sheegayo haddana gargaarku uu socdaa dawladda federaalka wali marka TPLF way dhaliilsantaa tusaale ahaan warbaahinta deegaanka Tigreega ama afka Tigreega ku hadasha waxay baahineysaa in ciidamada Eritrea wali ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Ethiopia labadii maalmood ee la soo dhaafay aaday warbaahinta Tigreega u hadalaysay ciidamada Eritrea oo gudaha waddanka Ethiopia ku sugan gaar ahaan deegaanada Tigreega waxay marka leeyihiin qoladan oo TPLF to ciidanka Eritrea wali kama bixin waddankanaga ama deegaankanaga iyo waddanka Ethiopia waa inay baxaan saasay leeyihiin waxa kale oo ay leeyihiin ciidamada dawladda federaalka ah hal la geeyo xuduuda Eritrea ay la wadaagtay Ethiopia hal la geeyo taasna waa soo jeediyeen kooxda TPLF waxa kale oo ay leeyihiin warnimo yahow waynu wada hadalay is afgaranay waxyaabo badan ay iswaydaarsanay de waxyaabihii iyaga ahaa dhaqangalkoodu toos u soo baxaan tusaale ahaan waxaa xusid mudan in hubkii faraha badnaa ee cuslaa markii hore ee dawladda federaalka Ethiopia iska lahayd ee kooxda TPLF intay qaateen dagaalka ku galeen ee dawladda kula dagaalameen in ay wareejiyeen oo dhawaankii wareejiyeen ahayd haddana xariiq kala duwan oo ciidamada militaryga waddanka Ethiopia u leeyahay loo qaybiyay meelahoodiina la kala geeyay dawladduna ay hubka gacanta loo reeyay marka waxaa jira dhaliilo ay qabaan wali oo ah anagu waanu ka soo baxnay ciidamada dawladda federaalka ee deegaanka meeshii doonaan ay ka tagaan deegaanka Tigreega waxaan ka soo baxnay inaan hubkii wareejino waxaan ka soo baxnay oo aan aqbalay in baaritaan lagu sameeyo wixii ay dawladdu u baahantay waxaan ka soo baxnay in dhalinyarada wixii aan ciidanka gaarka ah ee new booliska iyo booliska iyo ciidanka deegaanka Tigreega lahaa aan ahayn in hubka dhigis lagu sameeyo idinku seed rabtaan kaabayaashi aad ku ballanteen aad dhisaysaan dhisa ismahoodii bilaaba ciidamada Eritrea ha ka baxaan waddanka xuduudana amnigeed inaad sugaysaan baan ku heshiinay suga oo ciidanka militarigu markii hore wada hadalay Pretoria iyo Nairobi ka mid ahayd in ciidamada militariga la geeyo xuduudaha dhinaca Eritrea waxa kale oo ay leeyihiin deegaankanagi wali waa la haystaa oo dhinaca ay amhaaraka haysta hawshaas dagaal kale taa anagu ma kareeyaan xabada la furin oo dagaal yoona dhicin nimankan hana la dhaafi waa qodobada ay ku anduucunayaan ama ay ku doodayaan waxa kale oo ay leeyihiin maxabiista siyaasadda u xirnayd war faraha ka soo qaada oo noo soo daaya maxabiis fara badan baa ayaan dhaweeyto la damcayn la siidaayo khilaaf ka yimid xisbiga barwaaqo gudihiisa iyo deegaanka amhaarada siyaasiyiin ka soo jeegada oo la sheegay inay arinta ka biye diideen ama looma dhano eray ay isticmaaleen baa waxa la sheegay in maxabiis uu Cabdi Maxamuud Cumar kamid ahaa ay u hakadeen soo deyntoodu waa sida
ay ku doodayaan ama aan ka soo xiganay dhinacyo kala duwan oo xaaladda waddanka Ethiopia falanqeeya ama la socda qaar ka mid ah warbaahinada oo iyaguna arrimahaas sababta uga dhigay maxabiistaas siyaasadeed loo fasixi waayay kuwa la xiriira khilaafka siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo gudaha xisbiga BBA laakiin xisbigu ma cadaynin sababta waxa kale oo jirta oo dadka qaar kood ay leeyihiin maxabiis deegaanka maxaarada ka soo jeedaan la siiday kuwana waa la reebay marka wali awood dhinaca buuraleyda ah ba dawladda farta wax ugu sheegaysa oo waxa iyagu farmuuqan unba soconaya waa aragti kale oo iyadana dadka qaar kood ay ku doodayaan isku soo wada duuduube xaaladu wali waa ay socotaa waana ka warsugeynaa halka ay ku dambeyso iyo halka ay sida tooska u biyo dhigato inta waad mahadsantihiin.